Samia Suluxa, haweeneyda Muslimka ah ee madaxweynaha ka ah waddanka dhexe Bariga Afrika ee Tanzania, ayaa ku amartay gabdhaha iyo wiilasha booliska ah ee leh caloosha waaweyn inay dib ugu soo laabtaan tababarka ciidanka. Madaxweyne Suluxa waxa ay sheegtay in xubnaha booliska ah ee caloosha waaweyn inay gutaan shaqadooda, waxa ay doonaysaa in saraakiisha su'aasho ay dib ugu soo noqdaan tababarka si ay u noqdaan kuwa jirkooda siman yahay oo muuqaal ciidan leh. Waxay intaasi ku sii dartay in gudashada shaqadooda ay fududaan doonto, guulo waaweyn ay gaari doonaan marka ay tababarka ku laabtaan oo jirkooda hagaajiyaan. Hadalkan ayaa Samia Suluxa ka sheegtay munaasabad tababar loogu xiriyay ciidanka. Markii aan kormeeray dhoola tuska, waxaan ogaaday dadka horkacaya inay ahaayeen saraakiil rugcada ah oo ay ka mid ahaayeen saraakiil culculus. Waxaan arkay caloolyo waaweyn, ma ahan inaan yeelno saraakiilaha caloosha leh, ayay tiri. Waxay sheegtay in saraakiisha la hadal haya ay dib ugu laabtaan xarunta tababarka ay helaan tababar cusub oo iyagu ku habboon. Mise Suluxa ayaa la wareegtay madaxtinimada dalka Tanzania kadib geeridii madaxweyne John Pombe bishii Maaj sanadkii hore. Waxaa aad xilligaa diiradda ay u saaraysay shaqooyinka ciidanka iyo sare u qaadistooda. Time Magazine bishii Maaj waxay Mirwa Suluxa u aqoonsatay liiska 100 qof ee ugu saameynta badan dunida 2022. Hadalkani waxa uu noqday mid dad badani ay aad ugu qoslaan, waxaana jiri doono ciidan badan oo reer Tanzania oo arrintani saameyn doonto.